مروين إيه مدن يا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وعاد كسر واتان وروحي ذلك نجس وجاري واتكلس عن إنسان تلفزيون كعالم يجا إيه جمهورية جيبوتي وركي عاون وحى كمدة مناسبة اللجوء جيني يي أنا راه ذي قلك هشيس كأدن هرومر كمال قشجا أي أي كلا سعدا ساكا يا كدا عقلك شرر كي وزارة مالية دو كأدن هرومر كمال قشجا sidoo kale munaasabada lagu wareejinayay sheybaarkii geedaha garaandina caatimirta ayaa ka dhacay macadka asayniska daawadayaal intaasii waxay hayeen qodobada warkayga ugu doorkaroon hadda waxaad ku soo dhawaataan isagii oo dhan qolka shirarka wasaaradda maaliyadda iyo dhaqaalaha waxa ka qabsomay saaka munaasabada iskaashi oo ay kala seexdeen dhinacyada wakaaladda qaran ee horumarka maalgashiga imigiciiga marka la soo gaabiyo loo yaqaano ANPE iyo xafiiska odbiga sidoo kale sanduuqa qaran ee daryeelka bulshada iyo agaasimaha cashuuraadka heshiiskani hadaba iskaashi ayaa isagu ah hab cusub oo u fududeynaya maalqabeenada reer Jabuuti iyo kuwa ajaanibkaba asaasida shirkadaha iyo shaqo abuurka munaasabadaasina waxa hormood ka ahaa wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muuse Dawale kadib waxa halkaasii ka hadlay wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Roble oo isagu sheegay in heshiiskani uu yahay mid fursad u siinaya hantilayaasha reer Jabuuti iyo kuwa ajaanibkaba macluumaadka ku saabsan habka maalgashiga iyo fursadaha ka jira dalka isla markaasina heshiiskani ayaa isagu u fudaydinaya cid rabta in ay furato shirkado waana mid kor u qaadaya isla markaasina horow marinaya shaqo abuurka dalka iyo waxyaha gaarka loo leeyahay waxa hadaba u joogay oo kale shirka munaasabadaasi wasiirka waxa uu joogay wasiirka miisaaniyadda mudane Boode Axmed Roble wasiirka qaabilsan ganacsiga iyo warshadeynta mudane Xasan Axmed iyo mas'uuliyiin kale kadibna dhinacyada wakaaladda Jabuuti ee horumarka maalgashiga ANPE iyo xafiiska Odbik sanduuqa qaran iyo daryeelka bulshada iyo agaasimka cashuuraadka ayaa iyagu qalinka ku duugay heshiiskan iskaashi dhinacyadaasi ku saabsan qorshaha cusub ee u fududeynaya hantilayaasha reer Jabuuti ee ajaanibkaba asaasida shirkadaha iyo maalgashiga kadibna waxa halkaasii ka hadlay wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Ilyas Muuse Dawale oo faahfaahin dheeraad naga siiyay qorshahaasi waxa ku jirtay balamihiisii sidii hay'adaha gaarka loo leeyahay ambulance shirkadaha gaarka loo leeyahay ee jamhuuriyadda Jabuuti haddii uu reer Jabuuti ay yeeshaan iyo haddii uu ajaanib dibadda nooga yimiday uu yeeshaba inaa loo dhib yareyn lahaa loo khafiifin lahaa habkii ay shaqada ay u qabsan lahaayeen ay u maalgashan lahaayeen Jabuuti iyagoo noo saamaxaya inay abuuri karaan ambulance fursad ah inay abuuri karaan shaqooyin aan u baahannahay inaan u abuurno dadkeena reer Jabuuti dhalinyarta khaasatan jaamacadaha iyo iskoolada ka soo baxaysa xilligaasi waxaan ognahay hadaba muddadan 10 sanadood dambe ambulance waqtiyashan dambe inuu dhaqdhaqaaq badan iyo xarakaad badan oo dhaqaalaha uu Jabuuti ka abuurmay haddana uuna noo saamixi lahayahay sidii shaqo abuurku intaa uu dhaqdhaqaaq uu yahay uu u gaari lahaa taasna waxa ugu wacan waan ognahay maalgelimo badan baa la waxeeyey oo aad iyo aad u badan waxaa timid hadaba inaad maalgelimaha maalgelintaas la waxeeyey ay meelo qaarkood oo dhinaca boorarka dariiqyada ay ka mid ahaayeen way abuureen shaqooyin laakiin intii aan uga baahneyn amba baxaddii aan uga baahneyn ma gaadhin waxayna u gaadhin waa maalgelimo ay dowladdu ay waxaysay ay ugu saldhigayso sidii mandaqadan amba dalkani ku nool ee reer Jabuutiya ay uga faa'iideysan lahaayeen dhinaca dhaqdhaqaaqa bayac mushirka iyo maalgelinta hadaba waxa aan wada qabnaa inuu shaqada abuurku uu ka imani karayo un hay'adaha gaarka loo leeyahay ee shirkadaha sector privega la leeyahay afka qalaad waa taata aan rabno inaan hadaba aan xoojino iyadoo uu madaxweynuhu Ismaaciil Cumar uu nagu amrayo sidii aan u keeni lahayn habkii ugu qurux badnaa ee shirkadahaasi shaqooyin ay u abuuri lahaayeen shaqsi qurata ayuu la sheekaysan doonaa intaasoo ku dhanna meel qurata ay ugu adeegi oon islanahay in maalin iyo laba maalmood wax ka badan maalgashiga ninka u socda inuu waqtigiisu inta uu kaga bato haddii tole kuma tala jirno antukaa waa amarka aan qabno madaxweynaha aan ka qabno
وزيرك ورفافين تا قابل سنة بوصاها يوريز غارسين تا مدن علي حسن بهدون ايا ساكا كو قابل حفيس كيسا وفدي كسو عدا وكالب دا فرانسيس كا اي هورو مركا يميق عيقا مكلا سوا قابلو يقانو اف دي وفدي غاني واحا هوركا عيي اغاسيمها وكالب دا سي حفيس كاي كلا يداهي جبوتي انتي وسعودي كلا كاسي لحمري وزيرك ورفافين تا قابل سنة بوصاها يوريز غارسين تا اي وفدي غاني كسو عدا وكالب دا فرانسيس كا اي هورو مركا waxa lagu soo qaaday arimo la xiriira tiknoolojiyada cusub ee xagga warfaafinta sidoo kale xarkaha marabada hoosteeda ee loo yaqaan cable sumara waxaana u joogay kulankaasi xogayaha guud ee wasaaradaasi dr maxamed ibraahim agaasimaha guud ee shirkada wariysgaarsiinta ee jibuuti telecom mudane idris ismaaciil ahmed iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradaasi warfaafinta kadibna waxa halkaasi ka hadlay waan wareysanay agaasimaha guud ee shirkada Djibouti Telecom oo isagu sheegay in kulankani uu qayb ka yahay xoojinta iskaashiga ka dhexeeya jamhuuriyadda Djibouti iyo wakaaladdaas oo qaabilsan dalka Faransiiska dhinaca horumarka gaar ahaan dhinacyada warfaafinta iyo wariysgaarsiinta waxa uuna u dhacay ayaa wiiri kulankani jawi wanaagsan iyadoo ay hormuud ka tahay xogayaha dawladeedka istaageerska qaran Marwo Zahra Yusuf Qiyaad wakaaladda Djibouti horumarka bulshada ee magaciiga marka la soo gaabiyo loo yaqaan ADDS oo la kaashatay wasaaradda caafimaadka ayaa ku qabatay shalay gobolka Dikhil munaasabada loogu qaybiyay abaalmarino hooyooyinka sida wanaagsan uga qayb qaatay barnaamijka la dagaalanka nafaqo darida faalada warkani waxay noo soo eegay wariye Xasan Cilmi Xasan Bubu taakulaynta dadka hayntoodu ay yartahay iyadoo horseed ay ka tahay Marwo Zahra Yusuf Qiyaad wasiirada istaageerka qaran magaalada Dikhil Kulan Ballaaran ayaa lagu qabtay oo lagu talagalay haweenka u ololeeya arrimaha daryeelka hooyada iyo ilmaha iyo naasnuujinta iyo haweenka uur kale oo loo faa'iideeyo waxana munaasabadaas isku yimiday prefect gobolka Dikhil iyo gudoomiyaha golaha maamul Abdirahmaan Yunis Are waxaan halkaas u joogay mas'uuliyiin badan oo raydii military bay isugu jira iyo hawlwadeenada sarsare ee wasaaradaha kala duwan waxaana arintaasi ay ahayd amid 800 qof ay goobjoog ka ahaayeen 240 kamida ay haween yihiin mid isan sheef ka dhaqtarka magaalada Cukaar Dr. Aadan Ibrahim ayaa qudhdiisu ka qayb qaatay xil dhibana badan oo gobolkaasi Cukaar ka soo jeeda waxaan haweenka la siiyay hadiyado loo qariyay iyo shahaadooyin cadeynaya dadaalka ololaha ballaaran ee ay ugu jiraan arimaha la dagaalanka saboolnimada prefect waxa uu sheegay maxamed sheekh xasan in midhihii la gaaray kulamo soo socday xagga nafaqo darrada iyo haweenka ururada iyo kuwa kale ee la shaqeeyay maanta hadiyado ayay naga gudoomeen wasiiradu way maadsan tahay waxa inta dheer buu leeyahay xagga nadaafadda haweenka ka shaqeeya qudhadoodu lama ilaawin iyagana waa la abaal mariyay magaalo qurux badan ayaanu baahanahay in la helo waa fursad aad u fiican oo markastaba aan jecelnahay in haweenka lagu dhiirigasho dadaalka kadib waxaa ka hadashay munaasabadaasi xogayaha dawladeedka istaageerka qaran Marwo Zahra Yusuf Qiyaad oo sheegtay qiimaha uu leeyahay barnaamijkan la dagaalanka nafaqo darida isla markaana waxa ay ku hambalyeysay 86 haweenka iyagu sida wanaagsan u fuliyay barnaamijkaasi waxaan rajaynaynaa inuu mashruucan noqdo mashruuc hooyooyinka kale qorneyn programkan ay ka faa'iideystaan ee hooyada sida qurux badan maanta loo abaalgudinayo inay u soo jiidato ay hooyada kale mashruuca ka faa'iideysan u soo jiidato ay dirgelin u siiso sida mashruuca la soo qayb gasho xagga labaad waxa weeyaan hooyada la yiraahdo meex conseiller waxaan xaggan ka sheegay in hooyada tahay labdhabarka mashruucan waayo waa hooyo mishaarad ku qaadan sensibilisation da amba sida ay u tabiyaan baraarujinta hooyada uur kale ay wala socdaan caafimaadkeeda caafimaadka ilmaha hooyadaasi maanta waxaan u maleeyaa mashruucan inuu horta hooyada si bulshada haday noqoto amba bulshada dhexdeeda haday noqoto amba dhakhtarka agtiisa haday noqoto hooyada bilaashka ku shaqeysa ee mashruucana kana garab gashay aad iyo aad baan horta mahadgaar u soo jeedinayaa hooyooyinka
تصدحات وحن كل فرح سيهاي إن كلمة نويري إن دكتور دخل حكومة دكتور آدم وحن أروح فرح سيهاي وحو تصي وحقن كشيء إنه مشروع عاصمان تفيدة ليه بلاد تدب فائدة يروح رسالة أركي إنه هو يدو دكتور كتكتو إنه هو يدو عارفين ما كلمة على سعته إنه إزبدلي مدي يحقن نارش شيء مركانا كنا دعنا وزارة ديستاجر سرقان يو وكالة دا داس وانكو فرح سنعي واي ونتيجو انك مشروع على ردونا يي انو ازبدل حقا عافيمات كهوية دا يو المها كورتقنا فقدري دا المها ازبدل انو يمادان دونا ني ليح بلو تدب نتيجو انك يرو ريسانا وحاينا توسيان انو مشروع عني هاي مشروع اي دور كدخل مباهنا اي فايدة وين كقبنا يي حقا عافيمات كهوية يا عافيمات كالمها adabada tuuxa hadalka qaadatay isku duwaha barnaamijka lagu horumarinayo bulshada ee wakaaladda ADDS Murwo Muna Ahmed Farax oo iyadu faafayn dheeraad naga siisay barnaamijkaasi sidoo kale waxaan wareysanay haweenka iyo ka faa'iideysay barnaamijkaasi la dagaalanka nafaqo darida waxa halka lagu qabtay xaflad aad u ballaaran iyo mashruuc ka hortaga nafaqo darida oo heer bulsho ah oo ka bilaabmay magaalada 6 bilood ka hor مشروع عاصو كوساليسنا إن هو يد أوركلا تناسك نوتشي ليس يدلان كده أدي سوشان تصلات كيرتاعي سلو وعي قليو إن لنا لجنا إن وعي قليو سدي هو يد أي مرول بولس على هيد حرمة عافيمات أنت يسوع ده اللي تدرن عن اللي هيد في زيادة ده أولس عن اللي هيد وجنا ده اللي هيد حرمة عافيمات إن تاس أو أنو كفر نيم حي هيداي سجال حرمات إن عاصمات دن دخل magalada dakhil sagaal xarabood baa laga furay 22 hooyo oo horjoogayaalana waa loo tababaray hooyooyinkaasi waxa ay soo abaabuleen 800 oo haweeni inay ka soo qayb galaan mashruucan maadka sayniska waxa lagu qabtay saaka munaasabada loogu wareejinayay sheybaarka xagga geedaha gaar ahaan timirta wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha sheybaarkani ayaa kulkii hore ku yaalay oo ku dhex yaalay arma hoos imanayay xarunta daraasadka iyo cilmi baarista ee magaciiga marka la soo gaabiyo loo yaqaan OSERD faalada warkanina waxay noo qaada dhigaya wariye xasan cilmi sheebarkii taxayda ee maamulkiisu markii hore seerdiga uu hoos yaalay ayaa iminka laga raray oo loo wareejiyay maamulkiisi agaasinka beer qodalka munaasabada xil wareejinta labada agaasima ay kala saxeexdeen waxaa dhex joogay diine maxamed burhaam madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha waxaan ay tahay munaasabada hawlwadana kala ay joogeen oo halkaasii araajida lagu kala wareegay sheybarka dhirta cagaaran ee xarunta seerdiga oo markan la wareejiyay hoggaanka beer qodalka agaasimaha Jalaluddin Maxamed ayaa ku wareejiyay agaasimaha beer qodalka iyo kaymaha Axmed Maxamed Cali ee wasaaradda beeraha munaasabadaasi xil wareejinta labada xafiis loo kala raray sheybaarkaasi waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha taxayda iyo dhirta cagaaran oo lagu baara daraasadna si weyn loogu sameeyaa waxaan halkaasi aan ku wareysanay madaxa xafiiska ra'iisul wasaaraha Diini oo sheegay in maanta ay qabteen wareejinta xafiiska dhirta ee sheybaarka oo seerdigi laga raray loogana wareejiyay hawlihiisii dhinaca maamulka wasaaradda beer qodalka gaar ahaan agaasinka qaabilsan beer qodalka oo maanta mas'uulkii halkan uu la joogo waxana ay tahay in si loo ogaado shaqadaasi oo ay loogu dafadeesto oo si fiican ay u dhacdo ayaana go'aankaasi xeer madaxweynuhu soo saaray dhawaan maanta lagu hirgashay kadib waxa ka hadlay munaasabadaasi mas'uulka sheybaarkaasi xagga dhirta Dr. Cabdiraxmaan Daahir oo isagu sheegay wax qabadka kala duwan ee sheybaarkan isla markaasina waxa uu soo dhaweeyay wareejinta loo wareejiyay sheybaarkaasi wasaaradda beeraha iyo taranka xoolaha sheybaarkan waxa uu ahaa buu yiri mid xagga arrimaha dhirta iyo taxayda aad uga shaqeynaya gaar ahaan dhinaca balmiyadeetiga ee la yiraahdo geedahan waaweyn ee timirta ayaa lagu eegay oo lagu sheebaarayay waxana xafiiskaasi uu yahay mid iminka xagga beer qodalka loo wareejiyay waana mid annaga hadeenu nahay shaqaalihii halwadanadii mas'uuliyiinta intaba aanu u bognay waanu soo dhaweynay xafiiska la hoos geeyay waxana shaqadu ay noqon doontaa mid si fiican halka aan laga sii wadno waadamo oo wasaaraddii qaabilsanayd beeraha aan hoos tagino
hawshan ka shaqeynayna ay tahay mid dhirta wana hadaf muhiim ah oo dadka reer Jabuutina wax weyn aan ugu soo kordhin doono wada shaqeyn wanaagsan aan ka sugeynaa gaasigaasi أمضان أحمد محمد علي أقاسيمها واحدة بيرها وزارة بيرها يتران كحولها أيا سقنا الشيغين وكفر عسية مناصبة داسي اللوغو سوريجيي حلك شيبار كاسي وزارة بيرها إسلامار كاسينا وحاو تلمامي إنو كغيب غادر دونو شيبار كاني هورو مرينتا واحدة سي وكان حسن وينو سو ترجمي هذا الكاس وعن مانتو جونا وريجنتي شغضة لابوراتور كان ديرتا oo xaga wasaaradda beer qodalka la hoos keenay dabahantii waa mashruuc fiican shaqada la qabtay isaga in ka soo go'day madaxweynaha dalka hindisan lagu hoos keenayo agaasinka sheebaarka wasaaradda beer qodalka oo natiijo badan aan ka sugeyno hawlo badan waa la qabtay oo xaga sheebaarka seerada ugu sameeyeen mashruucdaasi oo inta ugu badan lagu guuleystay qaybtii u dambeysay ee waa talaago aansaday in halka hoos keeno wasaaradda beer qodalka iyadoo waliba aan la shaqeyn doono ee seerdiga oo aan sida ku kala tageynin ee waayo shaqaalo firfircoon oo khibrad leh ayaa jooga seerdiga oo labooga ka shaqeyn jiray marka sheebaarku sii socon doona dhirta gaar ahaan geedahan waaweyn ee balmiyeega la yiraahdo kuwa timirta iyo kuwa kalaba sidii baaritaano lagu sameyn lahaa dhammaantii waan ku faraxsanahay sidii aan u xoojin lahayn shaqadooda unbaan iminka sameynaynaay kooxdii jirtay laakiin waxaan anagu soo kordhin doonaa ma jirto laakiin waa shaqo fiican oo halkaba naga sii wadi doonaa xiriirkuna uu socon doonaa seerdiga iyo wasaaradda beer qodalka xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Haaruun Cumar Aadan ayaa gudoomiyay maanta shir ay ka soo qayb qaateen dhammaan agaasimayaasha dugsiyada waxbarashada asaasiga kulankani oo ka qabsoomay qolka shirarka ee wasaaraddaasi waxaa ka soo qayb qaatay oo kale la taliyaha ahna isku duwaa xafiiska wasiirka mudane Maxamed Sanalasi Cabdalla iyo agaasimaha guud ee wasaaradda mudane Cabdalla Maxamed Xirsi ujeedada kulankani ayaa ahayd dabagalka joogtada ah ee liiska barayaasha dugsiyada waxbarashada asaasiga iyo dhaqaajinta habka cusub ee waxbarashada ee lagu qiimeynayo waxqabadka barayaasha iyo mas'uuliyiinta dugsiyada waxbarashada asaasiga kadibna waxa halkaas ka hadlay xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha mudane Haaruun Cumar Aadan oo isagu ku booriyay dhammaan agaasimayaasha dugsiyada waxbarashada asaasiga in ay si wanaagsan ay u hirgeliyaan habkani cusub ee lagu dabagalayo laguna qiimeynayo waxqabadka barayaasha iyo agaasimayaasha dugsiyada waxbarashada asaasiga isla markaasina agaasimaha xogayaha guud ee wasaaradda waxbarashada qaranka waxa uu sheegay qiimaha uu leeyahay qorshahaasi koox dhakhaatiir oo ku takhasustay daaweynta xanuuno kala duwan ayaa booqday gobolka Tijoura haddaba dhakhaatiirtaasi oo kala ah Dr. Axmed Roble oo ku takhasusay daaweynta ubadka yaryar Dr. Dirir Cawaale oo ku takhasusay dhinaca dhalmada iyo Dr. Cabdi Daahir oo ku takhasusay isaguna dhinaca indhaha Dr. Ibrahim oo isaguna dhinaca wadnaha iyo Dr. Sacad oo dhinaca sanka iyo wixii la halmaalaba haddaba dhakhaatiirtaasi ayaa u fidiyay adeega caafimaadka haweenka xaamilaadka ah iyo ubadka da'doodu ay ka yar tahay 5 jir hawlahaasi baaritaankuna waxa ka dhacay dhaqtarka gobolkaasi Tijoura isla markaasina waxa ka qayb qaatay dhakhaatiirta iyaguna ku sugan isla gobolkaasi Tijoura waxaana weeyaan waa booqashada bilaha ah ee dhakhaatiirta ay ku takhasusay xanuunada kala duwan ay ku booqanayaan xarumaha caafimaadka ku yaala caasimadda iyo gobolada dalka gudihiisa oo ay go'aamisay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha waxana doktorkaasi ayaa isagu Daawud ayaa isagu sheegay waxtarka iyo qiimaha Saciid aan ilaahay dambiyo ayaa isagu sheegay waxtarka uu leeyahay qorshahan iyo cusub ay soo go'aamisay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo tababarka xirfadaha ee koox dhakhaatiir oo ka socota magaalada Jabuuti isla markaasina ku takhasusay xanuuno kala duwan in ay booqdaan xarumaha caafimaadka gobolada dalka gudihiisa si ay gacan u siiyaan dhakhaatiirta kale iyagu ka hawlgala xarumahaasi ayna adeegyo caafimaad oo gaar ah ay ugu fidin lahaayeen dadka iyagu u baahan daawooyinka noocaas oo kale ee degan gobolada dalka gudihiisa gaar ahaan goobaha ka fog xarumaha caafimaad ee xarun goboleedadaasi waana mid ay soo go'aamisay wasaaradda waxbarashada qaranka oo tayo wanaagsan
iyadoo qayb ka ah hawlaha lagu qurxinayo bilicda dalka xafiiska duqa magaalada xadada Djibouti iyo xafiiska Privega magaalada xadada ayaa ka hirgeliyay hawlo lagu burburinayo goobaha sida sharci darrada loo degay xaafada Lixaad faalada warkaasina waxay noo soo eegay wariye Xasan Cilmi Xasan Bubu wagaajiyey bilicda caasimada iyo balanka lagu dhigay magaalada xadada iyo qurxinteeda ayaa maanta dib looga anbaqaaday caasimada gaar ahaan xaafada Lixaad ayaa xaafadihii iska durkisadeed dariiqa dawladda ku baxay iyo kuwa kale sharci darrada u degayba si weyn hawlgal ay uga sameeyeen ciidamada booliska qaranka iyo hawlwadanada fuwariga waxaan hawshaasi hormuud u ah duqa magaalada xadada Djibouti mudane Xuseen Cabdullaahi Qayaad iyo prefega magaalada xadada Muumin Axmed Sheekh waxaana ku garabsiinaya ururada dhalinka hooyooyinka looma kala harin iyo odayada waxaan halkaas aan ku wareysanay Muumin Axmed Sheekh oo naga waramay shaqadii ay ka qabteen xaafada Lixaad ee dariiqyada ay ku baneenayeen operation gi Djibouti ville proper ba halkan ka sii socota maanta waxaan joognaa waa kartisis baan bilaabayna way socon doontaa wixii dariiqa degan ee reer kartisis waxaan ku codsanaynaa alaabtooda dariiqa ka sii qaataan si ay hawshu noogu fududaato iyadoo qayb ka ah hawlaha lagu tirtirayo cayayaanka gaar ahaan kaneecada iyo duqsiga macadka qaran ee caafimaadka dadweynaha oo isagu la kaashaday xafiiska la dagaalanka xanuunada ayaa ka hirgeliyay hawlo lagu buufinayo magaalada xadada iyo gobolada dalka gudihiisa gaar ahaan gobolka Ubax haddaba ujeedada hawlahan ayaa iyadoo ah sidii loo tirtiri lahaa kaneecada oo iyagu ka dhasho oo iyadu ay ka dhalato xanuunka duumada ee isagu dilaaga ah sidoo kale sidii loo tirtiri lahaa duqsiga oo isaguna ka dhasho xanuunka biyo shubeedka biyo diyaariga loo yaqaano ee dhinaca shubanka ah hawlahan ayaa iyagu si wanaagsan u qabsoomay kana qayb qaateen dhinacyada xafiisada caafimaadka ee dalka oo sidoo arkaysaanba gawaadhigaasi ayaa iyagu buufinaya ama qiiqaasi ayaa isagu ah mid isagu tirtiraya cayayaankaasi dhammaantood haddii ay noqoto kaneeco iyo haddii ay noqoto diqsi si loo tirtiro xanuunadaasi iyagu ka dhalanaya cayayaankaasi iyadoo haddaba dab ayaa qabsaday xal iyo guriyo ku yaala xaafada afraad ee ka tirsan magaalada xadada Djibouti waadaba ciidamada dabdamiska ayaa kolkiiba iyagu soo gaaray goobtaasi oo badbaadiyay in ay dabku intaasi masiibada dabku intaasi ay ka sii ballaarato halkaasi dabku waxa uu baaba ka yeelay lix guri ayuu baaba ka yeelay halka ay laba kalena ay dhibaato ka soo gaaray halkaasina waxa ku dhintay ilmo yar oo isagu 3 bilood jiray iyo wiil iyo ilmo yar oo kale isna 2 bilood jiray oo isaguna dhaawac halis uu soo gaaray ina way ku mahadsan yihiin annakuna wixii taakulayna amase gargaara waan la garab joognaa dadka walaalaheena ee halka ku waayay guryahoogii wixii aan u qaban karaynana waan u qabanaynaa insha allah hadduu alla idhaahdo ilaahay baan horta u weydiinaynaa inuu ka gargaaro masiibada ka dhacday in caawa xaafada afraad sida uu duqa magaaladu sheegayba waxa aan ognahay ilaa iminka tirakoobka ku meelgaarka in ay 10 aqal ay yihiin aqalada ku gubtay xaafada afraad marka waxa aan anagu rajaynaynaa ambase aan garab joognaa aan heliyo hooba uu la garab joognaa dadkii caawa halkaa ku tabaaloobay ilaahayna waxaan ugu rajaynaynaa inuu masiibada ka gargaaro baritoolana hadduu ilaahay idhaaho si degdega ayaan ula soo gaari doonaa gargaar xal iyo wixii cunnaa amba ay huwanayeen mas-uuliyiinta halkaasi ka hadashayna waxa ahaayeen duqa magaalada xadada Djibouti iyo gudoomiyaha degmada Abul Caws dabadeedu agaasimaha guud ee ciidamada badbaadada rayidka ee bombiyeega Colonel Maxamuud Muuse oo kolkiiba isagu yimid goobtaasi si uu u habeeyo hawlaha gurmadka ah ee dabdamiska ayaa isagu macna dheeraad ah naga siiyay hawshaasi kordhintay xaka imeero cunug yaroo wartamaahayna 3 bilood jira iyo imeero kale 2 jira dhibaato badan waayna dabka lagu ku dhaco halis badan buu keentaa waxaan laakiin halista ugu weyn iyo dhibaatada weyn noo geysta inta badan khaasaan xalay toole waxaan waa yeelkii iyo dhalinyartii kaartiyeega kaartakaad oo nala saairi weyday hakii nala saari lahayeen eenu adeegi lahayeen iyo noqdeen bayo ku iray ciidan damdamisa ay noqdana gaar
way fiican tahay inay wax na caawiyaan laakiin xilligaad aqoon aad u lahayn shaqa halis ciidanka dabdamisku shaqadamisku shaqo ku hambeynaysa maahan dabkuna wax ma hambeeyo xilligaad aqoontooda iyo mool iyo maleheegan u hayna dhibaatadii leedahay ciyaalkaala kuna tabo waxaaba adigu dhintaan waxaana xilligaa maanta ka faa'iidaysanaya intaan haysto nasiibkaad xakan ila joogtiin inaan dadka shicibka dadkeega magaaladeena iyo dalkeega aan laho wartamahayn war ciidanka dabdamisku xulugu meesha niidi maada la saairo u daaya shaqadooda ha qabsadaan booliisku yakana u daayay waayo xilligii dambena way la dagaaltameen booliiskeega day dhibaatay meesha geysteen waa khaasaan dadkii xaafadihii waxaa dhibaatada inta badan keen dadka xaafaduhu ay ka baseen gudubku gaadhay waa macalasaf damqaadirta ilaahay baa qoran islaan haddaan nahaydo waa inaan taasi ku talagalna haba ahaatee waa inaydo wartamahay ciidanka dabdamisku xilligay imaadaan ay meesha shaqadoodu way yaqaanan ciidan oo alaabtooda way sitaan biyahooga way sitaan waa inaa la saairo oo shaqada loo fudeeyo daawadayaal intaasi waxay inoogu dhan war wixii dalka naga soo gaadhay waad kala socoteen telefishinka caalamiga ee jamhuuriyadda jabuuti warka caawana sidaad maqlaysiin waxay kala qayb qaatay wariye xasan cilmi xasan buubu inta aan dib u kulmayno dhammaantayaba waxaan igaga tegaynaa amaan allah wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh